مشرح قولها وكيل ضايا قبل كاتوغن نجيب محمد عثمان ايا مانتا وحا او حاريقا كتري حافيسيات ربادن كواس او كوكريا لا حافدها كالدوين مقالضة برعو حافيسيات ايا وحا اي سلق انا قنطونان او لاها دورشوين كاي مرشحا مرشحا او كشرحان حسبقا محافد كايا كلمية ايا مركي او غاري قوبها كالدوين او حاريقا كتري حافيسيات وحا او هالكا سيسو دوين بلادن او كلا كلمية تاغيريا شيسا مناسبته لقد فرية حفيزيضا ايا وغورينتي وحا هالكاسيكا ليقار كميدا مدح دقاماتكا هاوين دالين يرو يصيدو كلا تاغيريال تربادا ايا غونا شيغي اني بربر تاغييهين مرشحا قولها وكيلة ضايا قبلكا توقلي نجيب محمد عثمان مي كوب ايا صدن كيدا دورشادا دا عيسا وحا نكور رجوين هاي وان ولاهي كبرينا نجيب محمد عثمان شريف حدان عقاشي سي وانو نهاي waxaan leenahay waan soo saareyna ilaa sadon guriba aanu fureyna bayna la runtuna waxaan nagibniga doorto waayahay rabayna la runtuna waxaan nagibniga raaxo waayahay waxaan wadnaa nagib maxamed ismaan oo aanu doonayno inaad isan codkiina nasriya oo siya nagib maxamed ismaan waxaan fureyna xafiisadii ololaha ee musharax nagib maxamed ismaan ilaa uu yara kootan xafiis oo shareekto kamid ay ku yeelan magaalada burco ayaan furi doonaa maanta kisu wala qabiyada shara tooga xilwaana gowr ka tooga wax xilwaanka hoggaamiyaha dilayaa arad kibaana mahad hadaan urad keen hayna guusha magale labaatan inta halka ku galaan iyo kaayagu ka soo baxaa horena uga soo bixi jiray maatan uu soo baxaya ila shaxir si uradkiisi baanu nahay bishii may oo bisha sanad ee 2022 ka waa 22 keedii 2023 kana waa la odayn doona dadweynaha halkaas soo toban waxay diyaar u yihiin in ay odeeyaan Nagib Maxamed Cismaan waxaanu nahay kuwiyaan warigood dhicin waa runtay kuwiyaan warigood dhicin baanu nahay waxaanu leenahay dadka qaar oo kuraasida sii barneeya leenahay dhammaantiin waxa u diyaar garowdaan maalintii doorashada waxaanu nahay jimciyadii waxa weeye mar walba gobolka guuleysan jirtay sida runta waanan guuleysanaynaa maxamed axmed cismaan waxaanu rajaynaynaa ilaahay idankii inuu guuleysto maanta waxaynu halkaa iskugu nimay inaynu nagib maanta aynu taageerno xildhibaan walba in layska doortaa ma fiicna reer walba xildhibaan buu keenay xildhibaankani waxa weeyaan aanu wadnaa xildhibaan aada aqoon yahanu ah insha allah bilmillaahi kariin waa inoo iyo koob iyo sadanka may kala murashax nagib maxamed cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay taageerayaashiisa isagoona ballan qaaday haddii uu guuleysto inuu wax ka qaban doono horumarinta baahiyaha aasaasiga ah inaynu xafiisyada wada furno si aynu codkeenno aynu ugu soo urursano qolo walba meeshay ugu dhowdahay xafiisyada aynu furayna waxa weeye waa xafiisyadii kaambeynka waa xafiisyadii dadka ku soo ururayeen waa xafiisyadii aynu kaararkeenna ku tirsanaynay insha allah bismillaahi kariim 31 mayna waa halka aynu ka qaadi doono dadkeenna uga dareeri doonaan doorashada codkiina ayaan marti idinka ahay oo diinaan rabaa inaad igu hiilisaan aniguna wixii wax qabada ee xukuumadda maadaama aan ka tirsanahay maanta oo madaxweynuhu hoggaaminaya muuse biixi cabdi waxaan ballan idinku qaadayaa inaan madaxweynahana idinka soo qaadi doono wax walba oo horumar ah sida aad maanta adii sharafteed qoraxda u taagantihiin maalinta 31 mayna waxaan idinka rajaynayaa inaad saas oo kale aad u taagnaataan cabdiraxmaan cabdilaahi xasan wararka telefishinka universal magaalada burco